السلام عليكم أخياري. فيلم كان وحو كوبلا مي فرانكو وقل كيسي سكفرية مساسي كديسة هاقل كقاري ايا دفصور دهي قدار كونا كسوبحي فرانك نقف كو يهي ايو ايقيا مسواب ساحيب كي مالكم حانا لغود افتحبت ساحيب كي مركا ينو ديبو يرا لابا نوحينو اركينا نينو ايما فرانك وحونا ربا ينو ميشانو قبتا فرانك نوي اوجيه نونو كو قوليسيني ميشان كاما شقدا تيغاس فرانكو او ديدي او وحونا كو دحيا فاسحيان كو جرا ايما كشاقا ما قباني وحادو ديري كرتان ساحيب كي مالكا ميساقا بايدين قبان كرا شقدا حاوو شيغي ابوسكو داينا نعدي هبا يراتيو ديدين وحو ربا عدي اسكو دايدين اي ديدين هالكا اي تاغين هنا ايا لغود ديري وكوردن يا توبن سكنو كيريا يان كو قبان يوين ادي اشا موون كدلين لابدا ميدور فرانكو حاو كوردن يا اديغا شان سكنو كيليا كو قبان يا ايغا قاد قعان تاده دي كلا ملاد مرتول ووي وحاو اسكو دي يان ولا دقالا ما فرانك فرانك نوا او اسكا قبان يا سيدا ديرتي عيدان كي كلا سويا عيا فرانك نا دمان تودو او قراعي ولبا ميدميد ايا او قراعي وحانو برايا دقال كساحدة markina ciidankii oo sidoo dhamaayeen mid mid miiska loola dhacay waliba halnin loola dhacay kadib ayro dhagaystay ayaa isugu tigiyay haddana waxaan ku soo laabanaynaa waqti xaadirkan waxaan la geeyay saaxiibkii Malcolm dhaqtarka waxaan arkayna booska gangiiska waxaan la yiraahdaa Jason waxaan la hadlayay wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu hanjabiyay inuu shirkadu leeyahay u fasaxa shaqadeedii daraagiska turkuna waa uu ka diiday mana dhacaysa ayaa uu koodanayo waxaan koodanayaa internet hadal ka hor ee sawiradan ku soo diray wasiir waa intaas uu bedeshay raayigaaga tigas frank gaadiga waxa uu ka dhaxilay gabar waxa uu isku dayay inuu ka soo saaro mise way diideysa waxaana ku dhahaysa bamba ayay ugu xiran hadan ka fogaado gaadigana waan qarxaya isku dayay inuu gaaro saaxiibkii intan la qaadin way isagana way ku xirantay mise ma ka gaarayo waa u dhimanayo waxa uu ku soo laabanay gabadha intan la hadal qof ayaa wax ku dhufanay waan soo xaya oo soo toosay mise qol ayuu jooga gacantana bambadii ayaa lagaga xiray kadib waxa uu helay dharkiisii waanu xiranayo waxa uu imanayo booskii gangiiska iyo ragiisa wuxuuna ku oodanayaa Malcolm ayaa mishinka waday xaggiisina waa inaad ka sii wadaa tigaas ninu shaqeeya ayaa ka hoos hadlay mise waa u dilaya marka uu hadlo Frankna waxa uu ku oodanayaa 3 sekund oo kaliya haysata maad yeelaysa mise waa dhiman adiguna Frank waa uu yeelaya laakiin shardi ayaan wataa ayaa uu ku oodanayaa waxaan rabaa inaan gaadhigayga ku qabto shaqada mishinkan oo dhan sibosku waa uu ogaa inuu ka dalbanayo Frank gaadhiga waanu u sii diyaariyay balse waxyaabaha qaar ayaa uu ka bedelay waanu u keenay una ku oodanayo waxaan ka soo saaray gaadhiga wax kasta kugu jiray hub kasta waqtigaas Frank marka uu eego mise waxa dhex fadhida gaadhiga gabadhii una ku oodanayo booska gangiiska waligii kaligii inba mishinka qabsada waa maxay gabadhani booska waxa uu ku oodanayaa amarkaaga jira imika ayaanu dhamaanay gabadha mise Frank waxa uu ku oodanayaa iska daawa caadi waxba hadilin weela qaban kartaa hawsha Boosku waxa uu ku oodanayaa iska jir imakaba bambada gacanta idin ku xidhan haddii ka fogaataan gaadhiga 57 mitir wad qarxaysan soo ima maqlaysan imakaba mobil kana qaata anigoo kaliya idin kala soo hadlay kadib Frank waxa uu bilaabay mishinka mana aqaan mishinka waxa uu yahay ba waayo looma ba sheegin ba intii ay wadada ku jireen ayaa uu gabadha weydiinayaa mishinka mise lama ba hadlayso waxba uma sheegayso waxa uu la hadlaya booski gangiiska waxaanu weydiinayaa xagga uu tagay waxaanu isna ku oodanayaa waxa tagtay magaalada Budapest ay wadada ku jireen ayaa uu gaadhiga istaajinayaa wuxuuna ku qancinayaa Valentina inay wada hadlaan wuxuuna ku oodanayaa waxaan ku jirnaa xaalad adag waxna ima sheegaysid ogowna marka aynu mishinka ku guuleysana gaangisku labadeenaba waa ay nidilayaan waxaa sax ah inaan iska caawino wax walba aadna ii sheegto si aan isku kaalmaysano marka waa ay la hadlaysaa oo magaceeda ayay u sheegaysaa taas Frank saaxiibkii waa taliya wuxuuna baadhaya booska gaangiska dilalka uu sameeyey waayo dad badan ayaa u dilay raggii u shaqeynayay gaangiskuna waxay u tageen wasiirka si ay uga soo saxiixaan inay shirkadoodu sharci tahay una sii shaqeyso waqti badan uu sheegayaan inay dooni u soo socoto oo ay sida daraagis badan waxaana u baahanahay ayay ku oranayaan inaad noo saxiixido cid dambanaani hor istaagin shaqada ayada tiirku waa uu ka yeelayaa laakiin waxa uu ku oranayaa waqtigiisa aan waraaqadaha ku eego waayo waa xasaasi waxaad ka hadlaysaan wayna yeelayaan meeshana waa isaga tagayaan waxaanu arkaynaa inuu wasiirku rag u dirsaday mission oo 24 saac kadib uu soo dhameeyay missionka dhanka kale Frank wadadii waa isaga leexanaya wada kalena waa u maraya booski gangiska waa uu ogaanayo wuxuuna u diray rag wuxuuna ku oodanaya hadirina laakiin garaaca uu ninka Frank waxa uu tagayaan inay saaxiib yihiin oo bambooyinka furfura ku oodanaya waxaan isku dayi doonaa inaan ka furo bambada laakiin si ogo bambadan wax lagu maamula way fi xilligi la doonaa waa ay qarxaysaa gaadhigan haddana network-kiisa damina bambadu waa istaagisaa waqtigaas meesha waxay imanaya raggii loo soo diray waana rag badan waxaana ku oodanaya Frank haysa gaadhigaaga wadada saxda ahna mar haddii kale waa lagu garaacayaa waxa uu ku oodanaya welcome hadda dagaalkaba waan ka helaa soo baxa waanu garaacayaa dhammaantood weliba mid mid lafahana waa uu ka jijibinayaa waxaanu la dagaalamayaa sidii inuu yahay nin ninja
akala Valentino waxa la dhacsantay geesinimada Frank isaguna mid mid ayaa uu garaacay ilaa marka dambe nin aad u dheer oo xoog weyn uu imaado meesha wax walba waa uu ku dhufanayo mise waxba kama taraysay sa mar qura ayaa la tuurayay gabigiisa Frank sa ugu dambeyn waa uu dilayaa Frank oo dhulka ayaa uu la jarayaa kadib waxa uu ku soo laabanayaa gabadhii wuxuuna u sheegayaa saaxiibkii inay adagtay sida bambadan loo fur lahaa Frankna waxa uu xuranayaa suuq cusub oo gaariga kala soo baxay Tiinina waxay u xiraysaa tayga kadib waxa uu dhaqaaqayaa dhankaasii magaalada Budapest waxa la soo hadlayaa booskii Gangiska waxa uu ku oranayaa waxa sameeyay waa qalad mana raba maanta kadib inaan isla sii shaqeyno markaa iska dhimaayo uu ku oranayo mise waxa uu arkayaa nin kale oo gaadhigiisa ka haystay kuwa uu daba cararayaa waayo haduu gaadhiga ka fogaado waa uu qarxayaa waxa uu ka haysanayaa baaskiilad meel kastana waa uu marinayaa waxaanu arkaynaa inuu aad u aqaan sida baaskiilada loo wado waanu u eriyinayaa Valentino waa ay caawinaysaa ilaa marka uu dambisay uu ku soo laabtay gaadhigiisa uuna ka tuuro ninkii gaadhiga fuushana la hadlayay saaxiibkiisa taliyaha ahaa wuxuuna ku oranayay ii ogow xagga uu joogo booska Gangisku marka uu ogaado meesha uu joogo mise waxa arkay booskii oo meel kale oo been ayaa uu isaga dhigayay inuu joogo oo ogaanayaa Frankin dusha lagala socdo kadib gaadhiga ayaa uu iska kaxaysanayaa Valentino waxay daaranaysaa hees waxbana kama qasna meel ayaa istaagayaan shidaal ayayna ku shubanayaan gabadhuna xamaamka galaya isdhahaysa markay sidaa u galistaram session iyo 70 mitir ayaa ay gaadhay haddii ay tallaabo kala qaadana waa ay qarxaysaa kadib waxay isaga soo laabanaysaa meherada hawsheedana waa ay isaga soo dhammaysanaysaa markay gaadhiga sidaa u soo fulaan ay kaxayaan mise waxa arkay raggii wasiirka u soo diray ay isku dayeen in eriyadan Frank si maba ogaba inuu yahay darawal googa ay wuxuuna u waday gaadhiga si waali ah wuxuu wadaba gaadhigii laba taayir ama sheego qura ayaa uu ku waday laba gaadhina waa uu ka dhex saaraya iyaguna kama hadhayeen way daba socdeen xabado badanna waa ay ku furayeen ilaa uu marka dambe isku dayeen inuu diro wadadii ayuuna uga leexanayay mise gaadhigoodaba buur ayaa uu ka dulboodayaa wayna qarxayaan halkaana waa ay ku dhimanayaan waa xanaaqaya wuxuuna la yaabay in waxan dhacaya ragana meel kasta ayaa kaga soo baxayaan Valentino waxay isku dayaysaa inay dejiso dhinaca kale booskii Gangisku wasiirka ayaa ula hadlaya waxaynu ogaanaynaa inay Valentiniba tahay inanta uu wasiirku dhalay qofka ay ugu hanjabayaan waa gabadhiisa si warqada u saxiixo iyaduna Frank ayaa waxa uga sheekeynaysaa sidii loo soo aftuutay saaxiibkiina markuu ogaaday in la rabo in la dilo waxa uu soo kaxiyay gaadhiga dhankaasi iyo qalkaaga halkaas ayayna isku aragnay saaxiibkana waa kii dhintay la soo hadlaya booskii Gangiska wuxuuna u sheegayay inuu taga magaalo kale wadada intay ku sii jiraan Frank waxay si aad ah isku sii baranayaan Valentino wuxuuna uga ballan qaadayaa habeenka marka la gaaro inuu badbaadinayo sidaasna wax walba ku dhameynayo wayna sii kaftamayaan markaas waqtigaas waxa la soo hadlaya booskii wuxuuna ku oranayaa khalaas u dhammaaday mishankaagii gabadhana iska soo deji waxaa laga istaagayaa labada dhinac ee bridge-ka Frank waxa uu ku oranayaa deg wayna diidaysaa marka hore waxayna ku oranaysaa haddaan dego adiga waa ay ku dilayaan Gordon iyo waxba ka baqina iska diga aniga aqaanay waxay u tagaysaa booski waxa uu ka furayaa bambadii wuxuuna ku amriyay raggiisa inay xabada ku furaan Frank oo ay dileen uu sameynayaa gaadhigiiba bridge-ka ayaa uu ka tuuraya biyaha ayuuna ku dhacaya booskiina raggiisa waxa uu koornayaa isaga imaada si walba ha ahaatee waa uu dhimanayaa ee haduu gaadhiga ka soo dhex baxana waa uu qarxaya haddii uu ku dhex jirana biyaha ayaa dilaya Frank waxa uu la hadlayaa saaxiibkiisa taliyaha ahaa uu joogana waa uu sheegayaa wuxuuna ka dalbanayaa inuu degdeg ugu yimaado kadib waxa uu ku laabanayaa gaadhigii mise waxa ku dhex jiray oxygen iyo bahal buufismaya oo kor u qaadaya gaadhiga Esposki waxa uu ka haystay raggiisa wuxuuna raacay tareenka Frank isagoo gaadhiga ku dul fadhiya laga soo saariyaa biyaha waaye kama dul tegi karo waxa kale booski wasiirka ayuu la hadlayaa wuxuuna ku oranayaa is saxiix ama gabadhada ayaan dilayaa Frankna gaadhiga ayaa uu hagaajinayaa wuxuuna ka ogaanayaa GPS-ka xagga uu joogo boosku waqti yar kadib waxa uu soo gaarayaa tareenka wuxuuna ku soo dulboodayaa tareenka kadib waa uu soo gelayaa tareenka raggii joogayna mid mid ayaa uu dilayaa dagaal culusna waa uu ka dhex dhacayaa dhammaantoodna mid mid ayaa uu garaacayaa ilaa uu ka soo hadho booskoodii oo keliya iguna waxa uu daba socdaa Valentino waxaanay rabtay inay ka baxsato mise Frank ayaa ka soo gaadhayo mise waxa uu ogaanayaa hadduu tallaabo kala qaaday inuu qarxayo gaadhiga ayaa uu ka fogaaday kadib waa uu isaga tegayaa gaadhiga ayuuna dib u soo kaxaynayaa weliba si waali ah mise tareenkiiba gaadhiga ayaa uu soo dhex gelinayaa waxaanu qabanayaa booskii Gangisterada aadna waa uu garaacaya walba waa uu ka jaraya oo ah dhibka uu geystay marka dambe waxa uu ka qaadanayaa furihii kadib isaga ayaa uu ku xidhayaa bambadii gaadhigana waa uu ka tuurayaa tareenka marka uu sida uga fogaadana waa uu qarxayaa waanu dhimanayaa Frank waxa uu helayaa Valentino waqtigaas wasiirku waxa uu saxayaa warqadihii mise taliyaha soo wacayay una sheegayay in la dilay booskii gabadhiisana la badbaadiyey kadib warqadihii ayaa uu jeexjeexayaa waxaanu eriyaa raggii askartuna waxay qabanayaan doomihii ay ku jireen daraagiskii aadka u badnaa kadib ugu dambeyn waxaynu arkaynaa Valentino iyo Frank iyo saaxiibkii oo kulmaya welibana isla wadaagaya farxad aad u badan yaray filimkeennu maanta halkaas ayaa uu ku eg yahay waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen fadlan haylobina tira like subscribe asxaabtadana aad la wadaagto waxa idin leeyahay nabadeey.